oo gobollada qaarkoodna roob fiican bay helay, gobollada qaarkoodna waa lagu qabowsaday, qaarkoodna ma gaarin weli, oo sida gobollada bariga Sool iyo Sanaag roobku aad iyo aad bay ugu yaryihiin. Runtii kuwa soo socda toddobaadka dambe la filayaana waxay u badnaan doonaan dhinacaas bariga. Geedaha qaar oo u nugul oo kuwa fruitka waaweyn sida babayga oo culays badan saaran yahay ayaa markay dabayshu ku xidhato ay dabayl ay la kulanto u dhacaya geedku. Marka geedo noocaasaa daatay, marka khasaaruhuna ma badna. Waxaan rajaynayaa in insha allahu tacaala roobab khayr badan ay noo da-aan, laakiin kuwaasi qaar baa dabaylo watay. Booramo kale iyadana saasoo kale dabaylo ayay wateen meelaha qaarna. daad baa guryaha u galay, laakiin wax dhibaato iyo khasaare ilaa hadda ma hayno. Waxa weeye ayaxa waxaan ogsoonahay ilaa hadda meel uu ka jiraa ma jirto, laakiin tiim baanu dirnay si aad idinku la socotaan oo aanu taxadir awgeed si aan u hubino bal inay waxuuna jiraan. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Profeser Aadan Cabdilaahi Muuse ayaa ka warbixiyey saadaasha cimilada ee roobabka guga ee la filayo inay toddobaadkan gudihiisa ka da-aan Somaliland. Profeser Aadan Cabdilaahi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa tilmaamay in roobabka guga ee toddobaadkan la filayo ay ka di'i doonaan gobollada Sool iyo Sanaag oo abaar ba'ani ay ka jirtay. Sida ay noo sheegtay toddobaadkii hore saadaashu, roobabkii la filayay inay maalmahan da-aan way da-een, waxaanay gobollada iyo degmooyinka qaarkood roobab fiican ayay heleen, sida dhinaca galbeedka oo roobo aada u fiican helay oo ay ka mid yihiin degmooyinka Boorama, Camuud, Baki, Saylac, Saylabari iyo Gatiitalay, Boon, Geeddeeble, Garbadadar, Berbera, Qulujeed, Laaso Dacwo, Alay Baday iyo Beledhiig. Waa meelaha roobabka aadka u fiican ilaa hadda ay heleen maalmihii udhina soo dhaafay. Waxaa jira iyaguna qaybo kale oo runtii roobab lagu qabowsaday ay ka da-een oo degmooyinka iyo gobollada qaarkood ah sida Hargeysa, Gabiley, Caynaba oo Jaale, Dila, Magaalo Cad, Caada, Gumburaha, Sheekh, Gacan Libaax iyo hore Hara Sheekh. Kuwaasina waxa weeye runtii iyagana waxaa ka da-ay roobab lagu qabowsaday. Sidoo kale waxaa la filayaa saadaashu sidayna tusayso toddobaadkan inoogu soo socda ama dhammaadka bisha in roobab aada u fiican ay ka di'i doonaan gobollada qaarkood, gaar ahaan gobollada bariga. Marka waxa weeye ilaa hadda roobabka gugi aynu helay way fiican yihiin, wax dhibaatihiina lama soo sheegin. Marka waxaan jecel lahay laba arrimood kale inaan dadka ugu darno oo ku gubaabino. Midda ugu horreysa waxa weeye waxaynu galay xilligii guga wax la beeranayay. Marka waxaan jecel lahay inaan kula talina beeralayda meel kastoy joogaan inay ka faa'iidaystaan xilliga wax beerashada ee bilaabmay iyo roobabka da-aya oo ay si fiican ay wax u beertaan. Marba waxii isbedelaya saadaasha iyo roobka xaggeedana waan idinla socodsiin doonaa, laakiin waxaan idinkula dardaarmaynaa in aad wax beerataan oo aad la soo baxdaan cuntadiina. Qof kasta oo awoodi kara inuu wax beerto oo Soomaalilana waxaan leenahay inuu wax beerto ayaan ku dhiirigelinaynaa. Arrinta labaad ayaan doonayaa inaan fursadan uga faa'iidaysteena waxa weeye roobabka waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inay daadad badan yimaadaan oo ay dhibaato iyo khasaare u geystaan dadka iyo xoolaha. Sidaa daraaddeed dadka degan meelaha daadmareenka iyo dooxyada hareerahoodu waa inay ka taxadiraan oo ay ka durkaan. Sidaan horeba ugu sheegnay, arrintaasi waa arrin aada u muhiim ah oo aan jecel lahay inaan shacabiga la wadaagno. Marka waxaa loo baahan yahay inay shacabiga u dhaga nuglaadaan si aan khasaare iyo dhibaato inoogu dhicin xoolaha iyo dadkaba. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay in ay ka fogaadaan meelaha daadmareenka iyo waxaan ku dhahaa dooxyada. Wixii kusoo mara waxba laga bartaa. Hore dhibaatooyin baa inaga soo gaadhay, dad iyo xoolaba inaga dhinteen. Marka si aanay taasi noogu soo noqonin, waxaan u baahannahay dadweynaha oo aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa inay ka foojignaadaan. Kolayto waxa weeyaan wixii saadaasha kolba kasoo kordhana waa idinla socodsiinaynaa. Roobabkii guga ilaa hadda da-ayna sidaasay yihiin, oo gobollada qaarkoodna roob fiican baa helay, gobollada qaarkoodna waa lagu qabowsaday,
qaarkoodna ma gaarin weli oo sida gobollada bariga sool iyo sanaag roobku aad iyo aad bay ugu yaryihiin runtii kuwa soo socda toddobaadka dambe la filayaana waxay u badnaan doonaan dhinacaas bariga meelaha ugu badan roobku ka da-ay maalmahan ayay ku jirtaa baki oo 4.5 millimitir ayay heshay roobkii u dambeeyey markii la cabiray infact saa uma sii weyna laakiin waa roob fiican waxaa se jirtay roobka qaar ayaa dabaylo watay oo waxyeeleeyey dalagyadii qaar iyo dhirta qaarba daadiyey kuwaasina waxa weeye wax saa u badan maaha intaan ognahay ama warbixinta markaan wareysanay ku helay waxa weeye geedaha qaar oo u nugul oo kuwa fruitska waaweyn sida babayga oo culays badan saaran yahay ayaa markay dabayshu ku xidhato ay dabaylo ay la kulanto uu dhacaya geedka marka geeda noocaasaa daatay marka khasaaruhuna ma badna waxaan rajaynayaa in insha allahu tacaala roobab khayr badan inoo da-aan laakiin kuwaasi qaar baa dabaylo watay booramo kale iyadana saasoo kale dabaylo ayay wateen meelaha qaarna daad baa guryaha u galay laakiin wax dhibaato iyo khasaare ilaa hadda ma hayno waxa weeye ayaxa waxaan ogsoonahay ilaa hadda meel uu ka jiraa ma jirto laakiin tiim baanu dirnay si aad idinkula socotaan oo aanu taxadir awgeed si aan u hubino bal inay wuxuuna jiraan oo serfey soo sameynayay ama sahan soo sameynayay kuwo kale oo waxaan raacinay iyaguna wacyigelin sameynayay oo dadka u sheegayay xaaladaha roobabka iyo siday uga digtoonaan karaan iyo inay haddii ay la kulmaan wax uun la xidhiira ayaxay iyo dulimada la xidhiira ay soo sheegaan kolley waxa weyaan waxaan ugu taxadiraynaa uun in haddii ay wax yimaadaan umaan leedahay laakiin ilaa hadda wax aan ognahay oo ayaxa oo meel ka jira ma jiro waxaa se sida saadaashu sheegayso ama roobabka imga da-ayba ay sheegayaan oo ay ka mid tahay saylac iyo dhul aan hore looga filin xilligan gugu bilaabmayo xeebaha inta badan roobka kama do-o laakiin hadda waxaa saadaa roobabkii da-ay hadda ay tusinayaan in saylac oo kale 24 millimitir ay ka da-een berbero oo kale ay ka da-een haddii allaba ku roon yahay iyadana ay ka da-een 19 millimitir ay ka da-een marka roobab baa ka da-ay xeebihii laftooda taas waxay keeni karaysaa in haddii uun ay jirtay wax dhala ama uu ku aasay xeebta inta badan dhasha wuxuu dhigtaa xeebta iyo dhulka bacaadka marka hadday roobabkani ku sii celceliyaan diiribaadkiina uu yimaado inuu wuxuuna soo dilaacaan laakiin waa arrin aan si dhow ula socon doono insha allah oo nu jecel lahay intaanay wax inaanu kontrollo intaanu meel gaadhin waayo gaadiidkii iyo qalabkii iyo dadkii u tababarnaa intaba waan haysanaa marka waan la socon doonaa roobabka da-ayna waan la soconaa inay keeni karaan inuu ayax dilaacana waan filaynaa laakiin ilaa hadda wax aan ka hayno oo ayaxa oo ma jirto marka bulshada waxaan la wadaagaynaa inaanay ilaa hadda wax dhibaato ama cabsiyahaana jirin xamse xayid wararka laantaabka soomaaliga ee CBA TV hargeysa